السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته ولله شرفت بدن أدباني سلامينا مقال كم وحين كسو قادنين ورقا كفا شلما أما سيدا توس كاو كفا شلما غوغشا يشان سبابا أو كوكيانين ديباتة داسي أي صوفو تارتو هدين قدر كوبات كسو دوانو وهان ديلر ورقا كحشون وايا gacantooda da inay fool xumo ay kula kacaan raga isticmaala ama gacantooda ku falaasha xubnahooda taranka isla markaana sida ay kaga timaado macdantu waxa ay yani form kasta oo ay kaga intimaado oo si qaldan oo aan guur iyo guri xalaal aan ahayn waxay sameeyaan arinta macsiida ah ay ku dhacayaan waxa ay keentaa fashil dambe iyo inay si toos ah ugu fashilmaan hadhowto marka uu reer iyo xaas uu samaysto. Haddaba waxaa laga yaabaa dadka qaar inay isweydiiyaan qof caqli leh oo garaad leh oo matalatigiisu sax yahay ayaa gacantiisa wax ka dayaya miya? Haddaba arrintaasi way dhacdaa. Waxaan aad u xasuusanaa qiso uu inala wadaagay nin ku xidhan kanaaladeena caafimaadka mid ka mid ah ragga aynu kala talino ayaa wuxuu yidhi anigu xaasla ayaan gacantayda aan wax ka daya ama aanan gacantayda ka xishoonin marka aynu sii weydiinay qof xaasla ayaatay iimaan baad leeday muslimnimo ayaad ku dhalatay ee maxaa kugu kaliifaya arrintan inay dhacdo wuxuu yidhi xaaskayga ayaa igu adkaysa waa af dhalinyaro ama waa lahjada iyo luqadu dhalinyartu ay ku hadlaan yacnii xaaskayga ayaa markaan damco ama inaanu gogol iskugu nimaadno aan doono inaan wax ka aan markaas aan wax u raadsado weyidiida taasina waxay ka qayb qaadataa inaan marka aafadan aan ku dhaco talo intii ilaahay naga waafajinayay waynu siinay laakiin haweenka qudhoodu arrintan inay ku kacaan sida caadiga haweenaydu ninkeeda u xalaashaahi marka uu yimaado inay u diido ama ay wax diido cudurdaarlaan waa arrin adoogtihii barda ay diinteenu dhigtay iyo waxa ay ku kasban kartay inay cadaab ay ku geli karto taana inay guud ahaan ay haweenku ay ogaadaan baa wanaagsan. Haddaba ragga arrinta noocaasa ku kaca dadku markay guursadaan waxyaabaha guurku faa'iideeya waxaa ka mid a fainahu aqadu lilbasar wa axsanu lilfarj indhaha qofka guursada waa uu daboola xubnihiisana waa uu ku ilaaliya. Haddaba si aanay arrintaas u dhicin ooriyaha guryaha leh inay iska ilaaliyaan ayaa qurux badan inay markaas ay dembi ay ka galaan raggooda isaguna mid loo cudur daaraya marnaba maaha qof garaad leh oo caqli leh oo hadde haddii wax loo diido siyaabo badan ay u bannaan yihiin oo saxa oo wan wanaagsan inuu gacantiisa wax ka dayo. Haddaba raggaasi way ku fashilmaan gogosha. Qodobka labaad waa in moderate waa doing excessively waa ninka oo xaasas badan leh isla markaana dumarka iyo haweenka isku wadna gooya. Dabcan qodobkan dhibtiisu aad uma sii badna laakiin waa ninka oo socodkiisu bato oo haweenka la kulankooda gaar ahaan ragga inta badan multi marriage-ka sameeya guurarka badan sameeya ama xaasaska fara badan leh haddii uu ninku si saayida uu iskugu wadna gooyo ama uu socodkiisa u bato isagoo markaa ka fogaanaya inuu markaa uu guddo xaqiisa oo markaa halkaa ay ka timaado cadaalad darro ama isaguba uu ay dabeecad ka tahay ama aamateedkiisuba uu sidaa u badan yahay taasina hadhowto waxay keentaa inuu ninka awooddiisu ay daciifto oo marka dambe ay hoos u dhacda awooddaasi oo ay aada u yaraato. Haddii aanu ahayn nin iskaalmaynaya oo isnafaqaynaya oo is-awoodaynaya oo jirkiisa awood siinaya haddii uu socodkiisu bato inta badan ninka xaasila keliya hadduu socodkiisu ku bato xaas quraad leedahay oo socodkaagu uu bato dhibaato inaanay keenin baa la arka hadaalaba hadduu leeyahay inaanay keenin baa la arka laakiin haweenka aadka u badan ee afarda gaadha iyo socodka oo si joogta ah oo xaddaafa u dhaca isaguna waxa uu keenaa barqajabin iyo ninkaasi inay awooddiisu ay hoos u dhacdo aakhirkana inuu gabo sidii uu socon jiray
oo marka awoodi raganimadu iyo fashilka sariirtu soo dhawaado. Qodobka saddexaad ee runtii aadka u muhiimka ahi waa hormonal medicine. Waa ragga iyaguna isticmaala dawooyinka laga sameeyey hormoonka, gaar ahaan ragga doona inay dawooyinkaas ay ku kiciyaan ama ay ku weyneeyaan ama ay awood raganimo ay ka raadsadaan, raggaasina iyaguna dawooyinka marka ay joojiyaan. Dawooyinka adaptation ayay la samaynayaan ama adaptive ay ku noqonayaan, kadibna hadhowto raganimadoodii ayaa hoos u dhacaysa, awooddoodii raganimaduna waa liidanaysaa, isla markaa waxaa ku imanaya fashil dhinaca sariirta oo inuu hadhowto ninku tahli waayo ama uu awoodi waayo xaqii ay ku lahayd xaaskiisu inuu guto. taas ayaa iyaduna hadhowto imanaysa. marka dawooyinkaana dabcan waynu ka digaynaa. qodobka labaad ee socodka badan, ninku inuu iskontrolo haddii uu haween badan leeyahay nafaqadana uu ogaado ayaynu kula talinaynaa. gacanta iyo taas iyada diinteenna ay noo diiday, caafimaadka aragtida caafimaadkuna waa kaa mamnuucaysaa, waa kuu diidaysaa, caqliga wanaagsanina waa kuu diidayaa, iska ilaali. qodobka dabcan isaguna afraad waa herbal medicine, waa dawooyinka herbalka ee laakiin iyaga qudhooda wax lagu dardaray. haddii ninku uu laazimo oo waqti badan iyo xilliyo fara badan uu qaato isticmaalo dawooyinka herbalkaahi, qaar aan dabiici ahayn baa jira, iminka waqtiyadan dambe waxaa laysla dhex yaacaya ee adduunka lagu iibinayo, wax ilaa hadda kofaima oo dhakhaatiirtu ay caddeeyeen oo herbala wax yar baa ka jira. haddaba kuwa aan la caddayn haddii aad aada u qaadato, iyaguna dhibaato ayay la yimaadaan oo fashilka sariirta ayay soo dedejiyaan. qodobkaana dabcan waa inaynu. qodobka ugu dambeeya waa habit, waa balwada. ragga inta badan leh balwadaha ama ha caleenta cagaaran ha cunaan, waxaan dadka lagu alhaamiyey bulshadeenna waddankii joogta iyo meelo badanba, ama balwadaha kale ha yeesho, ninku haddii uu balwad leeyahay, balwadba haddii uu leeyahay any form of habit, balwaddu haddii ay noocay doontaba ha ahaatee uu leeyahay, xataa kafayga haddii uu badsado, kafayga xataa haddii uu badsado waxay ka daba timaadaa oo ninka raganimadiisa way wiiqdaa, gaar ahaan balwadaha waaweyn ee inuu ama dawooyin qaato ama waxyaabo kale oo maankiisa bedelaya uu qaato ama wax caleemaha cagaaran iyo waxa uu cuno. taasina waxay ku keentaa fashilka sariirtu inuu soo degdego oo ninkaasu hadda haddii uu marka hore iska ladnaa marka dambe ay ka daba yimaadaan. intan aynu tilmaamnay, qofka guud ahaanba caafimaadkiisana way saameysaa, cimri degdegna way ku abuuraan shantani. qofka waxa kale oo shantani ay ka hor imanayaan inaad xadgudub dhinaca dawooyinka aad samayso iyo sidoo kale inaad ku xadgudubto akhlaaqada iyo diintaada iyo tarbiyadda fiican, inaad ku xadgudubto gaar ahaan qofka ama ragga iyagu gacantooda ka xishoon waaya. intaasaynu kusoo ururaynaa. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.